وسيدي حالد النبات قليوي مقالة الله سعانو وضي حارونتا قبول كالصولو اي عيدا كغران كجمهورية دا سومالي لان قعانتا كوهيان صبح نمدي هوري ساكا اي اهل كاسي قلالاسي كبلاب ميا يهرسي دو يهين قعمها ششاية قبول كان كوچيري سومالي لان اي هوري وقودا واقضي ان حيصد دا هوس لوردقو حسي شدين عاي مدح رقميت كوهو قامين اي ان اي دك شلقو haddaba maxay tahay ujeedka ay danta ay kaliye yihiin inay xaaladu sii darsato magaalada Lascaanoodna ay noqoto xarun ka caaga nabadgelyada ciidanka qaranka Soomaaliland miyay ka saari karaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolkan wararkii ugu dambeeyay ee bariga Soomaaliland ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa tan iyo sanadkii hore dhamaadkiisii qalalaasay hor leeyo ay gacmashashay hoggaaminayaan ayaa ka socday magaalada Lascaanood iyo bariga Soomaaliland وحنا اللوغة قولي هاي مركا اي نرعنو ويرا ها هاي ورباهين تامارين ايان ان اي كاقوستان سومالي لانو اي سيطوصا وهوستاقان دولة فدرالكا اهي سوماليا وحنا قرشاهاني كوتل تالكي رسدح ديقمو كاترسان قبول كاسول هالكا اي دادك انتي سكالناكو قانع سانيهين جريتانكا جمورية دا سومالي لان markii ugu horeysay ayaa loo gaadhey in magaalada Lascaanood shirka suuun hase ahaatee lagu abaabulayay qalalaase ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida kaasi oo markii dambe ciidanka qaranka Soomaaliland ay soo afjareen hase yeeshay weli dhaqdhaqaaq ayaa halkaas ka sii socda subaxnimadii hore ee saaka ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in goobahooda ay ugu yimaadeen gacmaha shisheeye nabadgelyada Lascaanood ka dhanka ah hasee yeeshee guud ahaan ba gobolkan ayaa gacanta Soomaaliland ku jira waxana ku sugan ciidankii ugu badnaa kaasi oo sugaya nabadgelyada iyo xasiloonida sida oo kale waxa halkaas jooga wafdiye kala duwan oo Soomaaliland ka socda uuna ka mid yahay ninka ugu awooda badan nidaamka dawladnimo ee ka jira halkan Cabdirasaaq Khaliif Ahmed iyo raxan ka mid ah golaha wasiirada ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwaasi oo ku dadaalaya inay xasiloonida iyo nabadgelyada iyaguna ciidanka gacanta kula soo celiyaan sida la saadaalinayana ma suura geli karto in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka baxaan ama ka fogaadaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool sidaasina waxa doonaya madax dhaqameedka halkaasii ku sugan oo ku doodayay si xaaladda hoos loogu dhigo inay taas Soomaaliland sameeyso madaxweyne Biixi ayaa si arintaasi ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay in ciidanka qaranku ay dhulkoodii joogan sugayaan nabadgelyada iyo xasiloonida dadkooda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.